فرينتا يد وحوي إلى بوساس إلى قال قاعد يطلع مدير يا مدوين بلان وحن كوقا إن بيل حد أن شباب كوينو باورتا ينادقنا مدن مدح وينو وحن كلنا إن هاي واحد وهي لسا سعب كاغا واحد وهي لسا دات كاغا كوحن ولنا مدح وين بلان قات كاغا وكاس وينا وضدنا كل دواء عرقتين لها كوارت وانا مرتي أو مثلا برشادي رير بنتلان قبل كمدوك وحن عصرنا إن وضدنا سيدا وقول خصها بنا وحن ضيار لنا هاي وحن والبو لا تاني أفسع نوسة شواب نسيك سوا نوسة شواب لا ساعة كلية نوسة شواب س أتصل بوسة شواب تي وضد اسكو حرت ما قالوا إنك قال كايو عقارن يبعاد وين قبل كم دقوا يا واحد كجرا بربر باحلة قاعدين كي يدد كوسة فر وضدنا يا واحد كلا كل من رفاد يبربر بربر حوجن جيت كان أين صد صنا كبدن عندي يعتر لقوسة مين أي هدا واحد وسي دري بربرن أي بلوكه ركوسة ما يسي دولة بنتلان تاسو مدح وينها إمك تلاده هيا u ballan qaaday ololihiisi doorashada inuu dhisi doono gaadidleyda iyo bulshada reer bacaadweyn oo isku duuban ayaa codsi u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xukuumadiisa waxayna si gaar ah u carabaabeen mas'uuliyiinta gobolka mudu ku matasha dawladda waxayna sheegeen in muddo kooban hadii loogu soo jawaabi waayo ay shaqo joojin sameyn doonaan dadkii bacaadweyn iyo ilaa ay u socday meesha la yiraahdo Galkacyo waa la kala go'an yahay wadadii waa burburday hayali emergency-ga aha oo magaalada loo aadi jiray dadkii way isku socodkiyo dhanba xaniban kuwa dheer oo safarada dheer oo gala oo baawurta safarada dheer galaana kaba sii daran dhaqaalihi Puntland wuxuu u baxay wadanka dibadiisa qof kasta hal sano markuu shaqeeyo ama laba sano shaqeeyo iskaraab uu noqdaa si baawurta iskaraab uu noqoto u burburayso baa dadkeena wuxuu noqday iskaraab uu noqday qof walba mid kaliya beela iyo mid dhabarka beelu noqday marka waxaan cabashada u dirna u sareysan madaxweynaha Puntland mudana madaxweynaha waxaan ku leenahay waxaad u heelisaa sacabkaaga waxaad u heelisaa dadkaaga waxaad u heelisaa deegaankaaga waxaad u heelisaa waxaan noogu heelisaa naf iyo maalba waa lagu burburay wadadan marka wadadan waxay u baahan tahay qorshe dhameystiran dadkan wax ku baaqada ma jiraan anagu marka waxaan rabnaa cabashadayada in si degdeg ah looga soo jawaabo mudana madaxweynaha waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay isbeddelkii dambe iyo doorashadii dambe waad ogeyd gobolka mudug waan abaal sheeganaynaa gobolada kalena waa nagu ogyihiin waan abaal sheeganaynaa waxaan ku leenahay madaxweyne sidaan kuugu heelinay adiguna maanta noogu heeli wadadii noo dhis wadada u dhaxaysa Bacaadweyn iyo Galkacyo oo burbur baahsan uu soo gaaray wadadaasoo in badan cabashadeedu ay taagnayd wax badan aanu ka qeylinaynay ugu dambeyntii halkan waxaan ugu soo booqday lix bilood ka hor madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaan noo ballan qaaday inuu wadadaas wax ka qabanayo oo dhisayo run ahaantii weli ma hayno wadadiina way ka sii dartay hadda waxay maraysaa in la mar waayay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ballantii uu noo qaaday inuu fuliyo annagu waxaan nahay dad canshuur bixiyayaal ah oo waxa weeye xamaalata ah anagoo canshuurtii bixinayna baanu haddana qaaraan dheeraada bixinaa oo wadooyinka aan ugu talagalay sida Ceeldaayir oo kale waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumar ah oo dalka loo qabanayo inaanu garab istaagno wasiirka cusub maadaama uu cusub yahay wuxuu daarinaa laakiin waxaan leenahay fariintayada haddii ku soo gaarto jawaab degdeg ah kaas weyna haddii lahaydmo waxa weeye wasiir jaamac halkaan laga sugayaa Bacaadweyn baa laga sugayaa si khaasa waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo dadka matalaada gobolka mudug Puntland uga mid ah oo xildhibaanada leh oo wasiirada leh oo agaasimayaasha leh cid walba oo ay khusayso khaasatan gobolka mudug oo siyaasad ku matasha gobolka mudug oo Puntland ku matasha halkaan ka sugaynaa magacyadooda qaarkood waa sheegaynaa wasiirka maaliyadda ka mid ah wasiirka waxbarashada ka mid ah maxaan ku yiraahdaa waxaa ka mid a Geylan oo wasiir ku-xigeenka ah howlaha guud oo rin reer muduga oday ah waxaan rabnaa fariintayadu waa in soo gaari doontaa xildhibaanada halkan dhaashanay ay ka mid yihiin matalaadayadii baad ku joogtaan jawaabta waxaan idinka sugaynaa waqti dhow annagu haddaan jawaab weyno waa kama dambays ma ahan Bacaadweyn kaliya waxaan idin la hadlayaa waa Puntland oo dhan oo waa isku xirannahay haddaan naagaadlay fariintayadu waxa weeye ilaa boosaas ilaa Galkacyo taalla mid yar iyo mid weyn ballan waxaan ku qaadnay bil haddaan jawaab ku weyno baawurta inaan dhigno waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland in ay shacabka adeegan u sahasho in wax looga qabto
تاسو دیابت بدن یا بربر او کم مقدو و آن ادی که با سخیر که قبول داد گرهان قبل کمی دوگن مهمت بوله هی سیدا آن ودادن کار نرفتی ادی اد به او با باسن تای حرفات بدن بکشی ره و حالا کان باق ودری دولت بطلان ملحقین اوس ریا یوزار ده هی انت کشغله وحنو لأن هاي هدان هاي رير بعدوين يو مارتي ريقال كايين تبا ودادان مدحوين عدباتة فربضان بالوغة با خسارة نفيد يو مدمال انتبا ويقي ستا وحاكاد عشلال وحاكاد عدباتوين وحالوغة با وحاوي دب او مارتي دادك وايين لدا رونتي عدباتة فربضان بيكوغة بان قال كايين بعدوين وحيسكو تيران كنتو كيلومتر كنتو كيلومتر وحا لو كلا سعونيا لبا ساعدود يوح كبادن با لو كلا سعونيا هل كم غادة بورتنلا او من تاسكسي فوق لو سعودو صدن دقيقو اما او قبضان افرتن دقيقو مركا وادرين مكرتان وحا وي دباتة دا هل كا كيرتين تاي لأكتهي وحا مدحوين هبوتلا كعود سنين اينو ارين تاسو فرقليو وحا كغبتو رای اتکا سعی وحنا اگر من جدید کوبا باي و حالیه ايجي ادات کي سكر فادين و كچه چبين و عنده دي كچه بيجي و سواردي كچه بيجي و اين تا ابر اتکا سعی نمودن ريب بعدون اگر منو و حاله ي جدید كه با اگر منو ايدو اصابتي و دادن دعدر را كچه دي لبعت دا و آدي آد به لون نقطي و بربرتي مركا هنگا اصلا دولت بودن أنا أرنتا سوحوي سي دوكسالة إن وحلو غبطو. قفان هاد دوغين أو أمرير بنتلان إلى مدح وغوص الرئيسة. إلى يقف وغوص هي قفان وين متر أو هاد ووح لوغي هي. أصي شي وحا كاين هي إن سكوت مع عباشا غبطة اللي سكوت مع دو أو لغا هاد دو تيفي لو يرو. وحا كاين دولغات كي أو لو دولغادن وي مربركا يضيع كتشر ودلاس. وحن الله الله إنه بقول كي بقول خدمان تأوتر سعر ومدحوينها مدحوينه دورش هذا هراء مركز هراء حركة أجي هراء سنة شنتي هراء هراء وحقوات كأجي دتك ويج علاين ويبقاديين ويخوض دورت المر لبعض ويخوضهم بليين وحول بق من مدو كشري بنت لا والقول لا وحترق والقول لا وي كان ضم بهذا ولي وحمد دين نص وصعتين عندنا سياحة ملغان وحن عطسنا إنه مر لبعض مصلحة وضد عاصم مدن مدحوينا وحن قاعد صرينا سيدك دقه هنا وددا وحن وقبتيد كليه مع نفر السي انشرتوا على لقاء هذا منا نلو مع فيه وددا صار مرينا وحن قاعد صرينا مدن مدحوينا دلك يدك على الغد ورتي وانا اختار سنة بقر بقر وحن رنا جواب دق دقه بان كاس وينا وح بلن بهذا اللي لا تاني افسع نوسة جواب نسيك سوا نوسة جواب لا ساكرية نوسة جواب وساردي عدستي وسارة شغلة كابتن وسارة دولة جدوية لقى أول هاي سو إلى أن شرنا كمان هاي سو أياد إني شدو كمان هاي نانو أبا وحنا كلنا نايفرين تان توس بيكوسو جد بس عندنا كمان نسوي ديبين سكس هوا وانا ونقوسو شو أبتاع عبد القادر واشنطن وربا إنت SBC قال خايو